gudoomiyaha banka dhexe ee somalilan cali cabdilaahi daahir ayaa dhagax dhigay xarunta bankiga cusub oo ay yeelan doonto degmada baligubadle. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha banka dhexe cali cabdilaahi daahir, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, beeraha, shaqagelinta, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga, gudoomiyaha gobolka awdal, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda. Madasha dhagax dhigga waxaa ka hadlay maayirka degmada baligubadle iyo gudoomiyaha gobolka hawd oo si weyn u soo dhoweeyay dhismaha bank oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanka. Gudoomiyaha banka oo maanta inoo dhagax dhigaya bankigii gobolka hawd, gaar ahaan caasimadda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradaha halkan keensaday ama dhagax dhigay ama xarumaha ku leh baligubadle ama gobolka hawd. Bankigii dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland laantii ku lahaan lahaa baligubadle, magaaladan baligubadle waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo muhiim u ah jamhuuriyadda Soomaaliland ganacsi ahaan, waa magaalo isku xidheysa Itoobiya iyo Soomaaliland. Bankigana baahi aad u weyn baa loo qabay. Dhinaca kale, waxaa iguna munaasabadda ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, beeraha, shaqagelinta, Dr. Anna Aadan iyo gudoomiyaha gobolka awdal. Ilaahay ka baryaya shicibkeenu noqdo shicib wanaagsan oo gacmaha iyo garbaha haysta oo meel dhibaatooyinkiisa uga soo wada jeeda oo aan ku habsaamin meelo yaryar oo soka iyo siyaasad iyo waxaa doontaan siyaasada ka ahaada, laakiinse baahida gobolka shicib meel uga soo wada jeeda. Ilaahay haydin ka dhigo. Bankigan aan camiro insha allah mahadda waxaa iskale gudoomiyaha cusub ee banka, dadku hoodya ayaanbu isku dhaafay, nasiib u yeeshay wasiiradeena cusub, baa nasiib u yeeshay. Inagana waxa laynoogu baahan yahay hantida ah inaanu ilaashanno. Aanu hadii jeer ka warhayn doono in gobolka hawd oo dhan warbixintii wanaagsaneyd na siiyey governorka gobolka hawd aad baan uga dharagnay. Waxaan filayaa waxay noqon doontaa mid aan wax ku qaadanno oo aanu kula noqonno dalkii iyo dowladdii. Dhagax dhigga banka dhexe ee gobolka hawd waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikh noo ah, waa maalin farxad noo ah, waa maalin guud ahaan qaranka oo dhanba. Halkan banki baa la dhagax dhigayaa, insha allah si ugu dhaqsaha badanna waa la dhammaynayaa. Waxaanu jecel lahay inaanu baahida iyo fariinta gobolka annagu maanta qaadno si degdegna insha allah uga soo jawaabno. Maanta dhagax dhigga bankiga halkaa la dhagax dhigay waa bankigii lacagta dhigan lahaydeen magaalada baligoodle, xuduud bay ku taallaa customska. Lacagtii waa halkii ma garanaysaa customku ay ka shaqayn lahaayeen, ma garanaysaa markasta oo dadku ay dee wax la kala iibsado waa customkii cashuureeyba ah, dabadna lacagtii waa loo baahanyay in halkaa la dhigo. Ugu dambeyn, gudoomiyaha banka dhexe Soomaaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa ka warbixiyay adeegyada laanta baligubadle u qaban doonta bulshada deegaankaasi. Bangi la'aan horumar lama gaadhayo. Horumarka iyo bangigu way wada socdaan. Bankiguna meel lacagi taalla ayuu ka jiraa amba uu hadiyo jaraale laga aasaasa. Magaaladan amba gobolkani waa gobol taariikhi ah. Marka xagga taariikhda la eego juqraafi ahaana, depositionkiisa Ilaahay dhigay baa xuduuddii labada dal isku xidheysay, Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalkeena deriska Itoobiya. Dhaqaaluhu deyn guryaha lagu hayo maaha, wuxuu u baahan yahay meeshii lagu kaydin lahaa. Lacagta kastamyadu ay qabtaan waxaa la geeyaa Hargeysa caasimadda oo runtii aad u fog, riskigeeday leedahay. Marka waxa waajib nagu noqotay inaanu laan ka furno amba laantii maanta aynu dhagax dhigno uu gobolka baligubadle yeelan lahaa. Horta wixii aa soo saari jirteen iyo cashuurihii iyo wixii aa lahaydeen waanu la tartamanaa gobollo kale, bankigunba caddayn doona. Annagu balance sheet kumaanu tusanaayo, waxbaanu leenahay gobolku wax badan buu soo saaraaye. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys. Tayo waa telesom.